bismillaahi raxmaani raxiim soo dhowaada saaxiibayaal aan ku siiyo macluumaad ku saabsan hogaamiyaha cusub ee dowladda iiraan macluumaadyadii ugu dambeeyey duqeymihii caawa la isweedaarsaday madaxweynaha faransiiska oo markii ugu horreysay madaxweynaha iiraan iyo kan maraykanka la hadlay maxay ka wada hadleen iyo kurdiyiinta siiriya oo fariin digniin ah gaarsiiyey kurdiyiinta ciraaq maxay kaga digayaan qodobadaas ayaan qaybta insha allah isku dayi doona inaan ku soo koobo si gaar ahaaneedna waxaan diiradda ku saari doonaa mujtama qaamani hogaamiyaha cusub ee dowladda iiraan balse aan ku hormaro macluumaadka ku saabsan kurdiyiinta dowladda suuriya ayaa uga digay dhigooda dalka iiraan iyo ciraaqba in ay la saftaan maraykanka si ay ula dagaalamaan dowladda iiraan iyagoo soo xiganaya ama la wadaagaya waayo aragnimadooda dalka suuriya belihii lasoo dhaafay waxaana ay u jeediyeen in washington ay meel cidlaa kaga tegi doonto axmed barakaad oo ah madaxa xisbiga dimuqraadiga horumarka kurdiyiinta ee dalka suuriya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee reuters in ciidanka kurdiyiinta ay tahay inay sameeyaan fikir iyo taxadar aad u weyn barakaad wuxuu sheegay in go-aanka ugu dambeeya marka hore horta kurdiyiinta iyaga ay leeyihiin laakiin wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in aqbalidda soo jeedinta dowladda maraykanka in loo tixgeliyo dhibaato iyo in iyaga mustaqbalka ay saameyn ku yeelan doonto sida laga soo xigtay marka wakaaladda wararka ee reuters kooxaha hubaysan ee kurdiyiinta dalka ciraaq oo fadhigoodu yahay waqooyiga ciraaq waxay maalmihii lasoo dhaafay ee la tashiye la sameynaya maraykanka wayna ka labalabeynayeen in dagaalka ay kusoo biiraan iyo in kale haddii marka ay qeyb ka noqdaan howlgalkan waxaa la sheegay inay dhibaato kasta ay la kulmi karayaan mustaqbalkana looga bixi karayo wada shaqaynta kurdiyiinta siiriya marka waxay yidhahdeen khibraddaas annagaa haysanna waan idinla wadaagaynaa fadlan ka feejignaada kurdiyiinta siiriya waxaa xilligii maraykanka ay taageerada ka helayeen ay la dagaalamayeen kooxihii daacish oo 10kii sane ugu dambeeyey isku hor fadhiyeen gudaha dalka suuriya markii isbeddelka uu yimidna waxay aaminsan yihiin in meel cidlaan looga tegay aan soo laabanno marka waa kuma hogaamiyaha cusub ee dowladda iiraan warbaahinta rasmiga ee dowladda iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday mujtaba qamanai in uu noqonayo hogaamiyaha cusub ee jamhuuriyadda islaamiga ee iiraan wuxuu bedeli doonaa aabihii cali khamanai kaasoo lagu dilay weerar maraykanka iyo israa'iil ay ka fuliyeen 28kii bishii februari maalin sabti ah magaalada tehraan oo caasimada dalka iiraan ah mujtaba qamanai hogaamiyaha cusub ee dowladda iiraan waxa uu dhashay sanadkii 1969kii waa wiilka labaad ee hogaamiyihii hore ee dalkaasi iiraan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan aadkana ugu dhowaa xarumaha go'aan qaadashada iyo sidoo kale gurigii uu ku soo barbaaray aabbihiina uu ku sugnaa wuxuu fahamkiisa siyaasadeed soo dhismay wixii ka dambeeyey kacaankii islaamiga ee dalkaasi iiraan sanadkii 1979kii kadibna waxauu la socday koritaankiisii siyaasadeed oo aabbihii uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi sanadkii 1981dii ka hor inta aabbihii uusan noqonna hogaamiye sare waxaa la sheegay in uu waxbarashadiisii watay nidaamka iyo goobaha xukunka lagu qaadanayana uusan ka fogeyn waxaa isweydiin mudan miyuu bedeli karayaa aabbihii kadib dilkii aabbihii iyo bilowgii dagaalka israa'iil iyo maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalka iiraan su-aalo badan ayaa soo baxayey oo ku saabsan fursadaha uu u leeyahay inuu noqon karo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi laakiin saacadihii ugu horreeyey barnaamijyadeennii axadda waxaan idinkula wadaagay in ninkani la doortay laakiin ku dhawaaqid oo keliya ay harsan tahay sannadihii ugu dambeeyey ninkan wuxuu mararka qaarkood uu ka soo muuqanaya munaasabadaha ay joogaan siyaasiyiinta loo arkay inay yihiin kuwa dhexdhexaada sida xasan ruuxaani cali larajaani iyo maxamed jaavad sariif magaciisa marar badan ayaa horay loo qaaday isaga oo ahaa musharaxa suuragalka ah ee koowaad ee noqon karaya beddelka aabbihii waa nin aabbihii iyo xaaskiisiiba ay dileen diyaaradaha dagaalka ee maraykanka iyo sidoo kale israa'iil maalintii sabtida ee lasoo dhaafay waa nin dhallinyaro ah sidoo kalena aad u adadag go-aanno noocee ayuu qaadan karayaa nin aabbihii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiiba lagu dilay duqayn welina dagaal uu ku socdo iyadoo weliba waxa lagu soo aadiyey magacaabiddiisa wakhti xasaasi ah lana gudagalay wareeggii labaad ee dagaalka kaasoo u dhexeeya iiraan iyo sidoo kale maraykanka iyo israa'iil ninkan wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo zahra xadaad caadil oo ah gabadhii uu dhalay khulaam cali xadaad caadil afhayeenkii hore ee baarlamaanka dowladda iiraan markaad eegto hogaamiyahan cusub marka waxaa hor yaalla ilaa iyo 6 arrin oo waaweyn marka la eego waqti xaadirkan oo dagaal adag lagu guda jiro faylashaas iyo siduu wax kaga qabtana waxay qayb ay ka noqon doontaa hogaamintiisa waa faylka koowaad ee go'aaminta dagaalka ama nabadda
hogaamiyaha sare ee dowladda iiraan waa ninka awoodda ugu sarraysa leh kaasoo awoodo sii wadidda dagaalka ama joojinta ogolaanshaha weeraro militari oo cusub iyo amarsiinta ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan tusaale ahaan haddii ay qaadayaan weeraro kale oo cusub ama haddii la aadaya dhanka iyo wadahadalka arrinta labaad ee hortaalla waa hoggaanka ciidanka ama hoggaaminta ciidanka hogaamiyaha waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda iiraan taasi waxay la micno tahay in si toosa u maamuli doono ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan ciidanka madaniga barnaamijka gantaalada balaastiigga iyo barnaamijka nukleerka wuxuu magacaabi karayaa taliyaha ciidanka taliyaha guud iyo sidoo kale madaxa sirdoonka arrinta saddexaad ee hortaalla waa go'aaminta siyaasadda nukleerka oo ah arrinta keliya ee hadda dagaalka loo galay saamaynta siyaasadeed ee gudaha sida qaadashada go'aamada cusub ee jihada guud ee dalkaas uu aadayo iyo arrimaha doorashooyinka waxa kaloo ugu muhiimsan ee laga doonayaa dejinta jihada aidiyolojiyadda ee nidaamkan hogaamiyaha sare ee dalka iiraan maadaama uu yahay hogaamiye diimeed waxaa hor yaalla dhammaan shaqooyinkaasi laakiin wakhtiga ayaa inoo sheegaya inuu noqon doono hogaamiye la mid a aabbihii ama ka sii awood badan qaybaha kale haddii aan kula wadaagana gantaalada dowladda iiraan ayaa caawa waxa ay ruuxeen israa'iil waxaana la sheegay in xaaladda ay dhinaca kale isu rogi karto marka la eego xaaladda guud ahaan seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalada qudus talaabib iyo magaalooyin kale oo gudaha israa'iil ka tirsan koonfurta lubnaan sidaasi oo kale gantaalo badan ayaa lagu warramayaa inay ku dhaceen xisbullah ayaa dhankooda sheegay inay bartilmaamaysadeen deegaano cusub dalka kuweytna shirkadii korontada ayaa lagu warramayaa in caawa ay waxyeelle ay soo gaartay mid ka mid ah xarumaheeda ama taangiyadeeda shidaalka ayaa lagu warramayaa in diyaaradda roonisa ay ku dhacday baxrayn wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankeeda shaacisay inay dad dhaawacmeen kuwo kalena ay dhinteen kadib markii diyaaradda daroonisa lagu weeraray gudaha dalkaasi baxrayn ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda iiraanna dhankooda waxay sheegeen dagaalka inay sii wadi doonaan iiraan waxaa kaloo ay weerar ay ku qaaday xarumo kale oo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka qatar iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda qatar ay war soo saartay xaaladda guud ahaan ee dalalka khaliijka ayaa aad u adag iyadoo ay weeraro xooggan ay la kulmayaan dalalka khaliijka ugu dambeyntii madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa waxa uu maanta telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dowladda maraykanka donald trump iyo madaxweynaha dowladda iiraan mascuud basashkiyan xilli uu isku diyaarinaya inuu safar uu ku tago jasiiradda qubrus bariga dhexna dagaal ayaa ka socda jasiiradda qubrusna dhowaan waxaa la sheegay weerar inay la kulantay iyadoo loo badinayo in weerarkaasi loo adeegsaday diyaaradda ronis ah oo tiknolojiyadda ruushka lagu farsameeyey macron wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee reer galbeed oo si toosa ula hadla madaxweynaha dowladda iiraan tan iyo dagaalka markii uu qarxay inkastoo aana la shaacin faahfaahinta wadahadalka uu la yeeshay madaxweyne trump haddana macron ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa x wuxuu sheegay inuu si cad uga adkeeyay dowladda iiraan inay si degdeg a u joojiso weerarada ay ku hayso dalalka gobolka iyo inay hubiso xorriyadda maraakiibta marinka ee biyaha hormus ka soo gudbaya waana labada arrin ee ugu daran dowladaha reer galbeedka macron sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda iiraan inay joojiso xiritaanka marinka hormus loo yaqaano maadaama marinkaasuu yahay mid muhiim u ah ganacsiga iyo maraakiibta caalamiga madaxweynaha faransiiska ayaa mar kale waxa uu muujiyey dhiggiisa iiraan walaaca weyn ee ku saabsan barnaamijka nukleerka ee dowladda iiraan oo dagaalka uu ka bilowday horumarinta gantaalada balaastiiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa uu sheegay inay xasilooni darro ka abuurayaan gobolka waana saddexda qodob oo israa'iil ay u cuskanayso dagaalka ka dhanka dowladda iiraan macron waxa uu sheegay in arrimahan ay yihiin sababaha keenay xiisadda hadda jirta waxaana si gaar ahaanee dhinaca kale macron uu adkeeyey baahida loo qabo in la hubiyo badbaadada laba muwaadin oo faransiis ah kuwaas oo sida la sheegay inay hadda ku sugan yihiin safaaradda faransiiska ee iiraan wuxuuna macron uu sheegay in soo laabashada faransiiska ee muwaadiniintaasi ay diiradda koowaad ama ahmiyadda koowaad ay ka dhigayaan arrimahaas inuu kala hadlay mas-uuliyiinta dowladda iiraan arrimahan waxyaabaha ka soo kordha on kula wadaagi doonaa waad mahadsantahay nabadgelyo